وبركاته كلانتي وناكسن داوضا يالميل والبواجوك تاعني ياسي كاستو عنو داوونا إسان كسو دوادا من نيمة تيفي يا برنامج كالاتوه او آن واحد لينو حالة ده الدوني دا ايو خوراركي وقدن بيي اي ودامدا دوني دا ايو إس هايسد كاكتاك انتا بادن ودامدا دوني دا واحد مودا مدوين كان ان اي حسرادوه سي كرديان ايو وليبا wadada kala duwan iyo wadamada oo murana kala duwan u dhaxay waxaan bal dib u milicsi ku sameyn doonaa dagaal dhawaan ka dhacay ama ka dhacay wadamada Azerbaijan iyo Armenia dagaalkaasi oo wadamo kale tana ay ku lug lahaayeen wadamadii dagaalkaasi sida tooska ugu lug lahaa toosna u taageerayay wadanka Azerbaijan waxa kamid ahaa wadanka Turkiga sidoo kale to wadanka Ruushka ayaa ciidamo ka joogan wadanka Armenia kuwaasi oo uu kala dhaxeeyo heshiis siyaasadeed oo dhinaca amaanka oo ay ku taageeraan Azerbaijan dagaalkaasi tan iyo markii uu dhacay guulaha ugu badan waxaa la sheegay in ay iska lahayd dawladda Azerbaijan oo iyadoo dagaalkaasi sida la sheegay ku najaxday laakiin dhulka ay qabsatay waa dhul ay iyadu leedahay markii horeba oo xitaa gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh wax badan kama ayna qabsani laakiin deegaano saddex oo muhiim ah oo xuduuda ku yeelay kuwaasi ayay si toos ah Azerbaijan ula wareegtay dawladda Armeniana hadda heshiiskii uu Ruushku garwadeenka ka kadib ay si toos ah ula wareegtay wadankeedana noqonay dawladda Armeniya ayaa hadaba waxay markii u horeysay ay qirasho ka sameysay dagaalkaasi iyo khasaarihii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaartay wasiirada caafimaadka ee wadanka Armenia waxay sheegtay in baaritaan caafimaad oo ay ku sameysay in ka badan 3,300 oo meedada oo laga keenay jiidda ay ka socotay colaadda gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh kaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ka soo gaareen qaar kamid ah dadkaasi meedadka ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin ama ay ka yimaadeen dhinaca rayidka oo dad shacab ah yihiin colaadda dhexmartay wadamada Armenia iyo Azerbaijan ee ku saabsanayd lahanshaha gobolka uu muranka inta badan ka taagnaa ee loo yaqaan Nagorno Karabakh ayaa waxa ay soo bilaabatay dhamaadka bishii September ee sanadkii aynu hadda ka soo gudubnay ee 2020kii colaaddaasi oo bishii November lagu soo afjaray heshiis uu garwadeenka ahaa dalka Ruushka ayaa Armenia dhul badan looga qabsaday waxaana jirtay in labada dhinacba ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay ka dhinteen kagana dhinteen dagaalkaasi dhinacyada u dhaxay balse ilaa iyo haatan waxaan loogeyn tirada rasmiga ah ee ciidamada Armenia ee kaga dhintay colaaddaasi ilaa iyo haddana cid ka warqabtay ama ogeyd ma aysan jirin laakiin wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi ayaa waxay sheegtay in baaritaan ay ku sameysay meedadka in ka badan 3,300 oo qof oo u dhintay ama ku dhintay colaaddaasi ilaa iyo haatan lama oga ee meedadkaasi sida ay kala yihiin in ay ciidamo wada yihiin dhammaantood iyo in ay rayid ku jiraan laakiin waxaa la wada ogsoon yahay inuu jab weyni halkaasi ka soo gaaray jabkaasi oo ahaa kii ku qasbay in ay dhulkaasi wareejiyaan balse hadalka wasaaradda ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dawladdu ay qiratay jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi oo dad badan oo reer Armenia ay waji gabax kala kulmeen waliba dhibaatooyin kale ay ka dhasheen dagaalka kadib waxaa dalkaasi Armenia ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dawladda gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Nikol kaasi oo markii dambe iska dhagatiray waqti kama dambaysa oo dadka shacabka ee wadankaasi ee mudaharaadyada dhigayay ay u qabteen inuu xilka isaga dhiga maadaama uu dhulkii reer Armenia uu ku wareejiyay Azerbaijan qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay ahayd in uu dadka kala tashado waa shacabka si uu dhulka u wareejiyo ama intii uusan marka horeba dhulka wareejinin taasi oo ay sheegeen inay talooyin kala duwan ay ku biirin lahaayeen haddii ay la tashi ka heli lahaayeen ra'iisul wasaarahooda sidoo kale to ra'iisul wasaaraha ayaa xilka waxa uu la wareegay 2018kii markaasi oo uu hoggaaminayay kacaankii ugu horeeyay ee dalkaasi ka dhashay kadib dawladdii xigtay nidaamkii suufiyeeti oo labadaasi dal ee halkaasi isku laayay labaduba ay ka wada tirsanaayeen
heshiiska waa heshiiska oo Ruushku garwadeenka ka ayaa waxa uu dhigayay in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay dagaalkan ku qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ayaa nabad ilaalin ahaan loo geeyay, sidoo kale ciidamada waddanka Turkiga ayaa iyaguna halkaasi tagay. Wadaxaajoodkan waxaa si dadban iyo si cad labadaba isaguna ugu jiray waddanka Turkiga, oo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ahaa nin kaalin firfircoon ah oo aan qarsoonayn dagaalkaasi kula. Sababtuna waxay ahayd deegaanadaasi oo uu hanweyni kaga jiray. Ra'iisul wasaaraha Armenia waxa uu sheegay inuu qaatay go'aan xanuun badan kadib markii uu si qoto dheer u darsay xaaladda military, markaasna uu ogolaaday heshiiska iyadoo uu sida uu ku wareejiyay dhulkii ama saddex deegaan oo gobolka ama gobolka Nagorno Karabakh deris laha. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxa uu ka dhashay muranka ku aadan gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh, kaasi oo bilowday horaantii sagaashameeyadii. Labada dhinac waxa ay isku jeedinayeen eedaynta iyo in dagaalka midba midka kaleeto uu isagu bilaabay. Nagorno Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab ka soo jeeda Armenia oo Kiristaana, sidoo kaleeto ay taageerto dowladda Armenia, laakiin waxa iyaguna dhankooda ku sugan shacab u dhashay waddanka Turkiga, inkasta oo dhalasho ahaan dadka waddamadaasi ku sugan iyo waddanka Turkiga ay is leeyihiin. Waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4,400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kiristaan Armenia ka soo jeeda iyo Turki ama dad Turki ah oo waddanka Turkiga ka soo jeeda. Xilligii midowgii Suufiyeeti, gobolkaasi waxa uu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Dagaaladii dhacay intii u dhaxaysay 1988 iyo 1994 waxaa ku dhintay ku dhawaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu sheegay qiyaastii 1,000,000 oo qof. Dagaalkii 1990-kii dhacayna, koox gooni u goosata ah waxa ay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Azerbaijan. Khilaafka ayaa sii xoogaysanayay tan iyo markii la dhaqangeliyey xaba joojintii 1994. Turkiga si aan gabasho lahayn waxa uu taageerayaa Azerbaijan, Ruushkana waxa uu xarumo military ku leeyahay waddanka Armenia oo uu kala dhaxeeyo heshiis amni oo ay horey u wada gaareen, waxayna inta badan isku haleeyaan inay Ruushku garab istaagayaan haddii ay dhibaatooyin halkaasi kala kulmaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo labaduba arrimahan intii ay socdeen ka hadlay ayaa waxa ay sheegayeen inay si toos ah u taageerayaan Azerbaijan, waana midda keentay caalamka in dhexdiisa ay culays siyaasadeed keento. Sababtu waxay tahay haddii laga aamusi lahaa Azerbaijan oo aysan jirteen cid u hadasha in ay Ruushka iyo waddamo kaleeto oo u malmalcunsanay ay midhamidaysan lahaayeen, laakiin Turkiga ayaa arrintaasi gebi ahaanba diiday, waana midda keentay guusha ay Azerbaijan ku naaloonaysay xilligan. Ciidamo ayaa la aaminsan yahay inuu xilligaasi Turkigu u diray, inkastoo uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleto wasiirka difaaca intuba ay sheegeen inaysan arrintaasi jirin. Intaas waxaan mar kale ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladda waddamada caalamka, gaar ahaan qirashada Armenia iyo jabkii ay Azerbaijan u geysatay oo ay qirteen, jabkaasi oo uu gadaal ka riixayo waddanka Turkiga. Haddaba waxaan isweydiinaynaa oo idinka laftiina dhinaca kumuntiga inaad noogu soo qortaan, aan idinka doonaynaa waddanka Turkiga galaangalkiisa siyaasadeed ee waddamada dariska la'a iyo kuwa caalamka iyo kuwa Islaamka uu xilligan ku dhex leeyahay muxuu dhaxalsiin karaa, mase ka dhigi karaa waddanka Turkiga mid kula tartama awoodaha waddamada kaleeto ee caalamka xilligan la joogo? Sidoo kaleeto, waddamada reer galbeedka oo aan jeclayn waddanka Turkiga dhibaato ma ku noqon kartaa arrintaasi iyo in waddanka Turkiga laga hor yimaado? Waan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leenahay ballanteenu waa Midnimo TV.